قدر نصري يو حبنا كتير سنوك على الشباب وبرجي وري ساعة تبانكي على رجنيه وير كوب الله وذي قرحي الله بقى أيه كوك على ديان كتايب قبل كجل جدود سلامر كان هوس تجد جملة بحضو وعلى هالك سيحجي عن قرحي ذا كديب دجال توص ودحم ري إذا ماذا دراويش تقل مدوق وقرب كهلي إذا ماذا دتك ديان ك يحبني كتير سنة على الشباب وير كوكو سوق على ديان كتايب على الشباب qaraxay dad mid kamid waxa ay la beegsadeen fariisin ciidamada daraawishta galmudug iyo dadka deegaanka ku lahaayeen gudaha deegaanka qayb waxaana intaas xigay in dagaal ilaa iminka ka soconaya deegaan lagu magacaabo Gudjilan oo 15 km kaga beegan dhinaca koonfur deegaanka qayb sidoo kale dagaalka ayaa wuxuu socday in ka badan 3 saacadood gudaha deegaanka qayb iyo banaankiisa ay ku dagaalamayeen dadka deegaanka iyo daraabishta galmudug iyo xubnaha ay ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee waa bari hore ee saaka ku soo qaaday deegaankaasi qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo gubida gawaarida dagaalka ayaa la soo wariyay waxaana adag xaqiiqada na wararkaasi maadaama isgaarsiinta gudaha deegaankaasi hawada ka maqan tahay waan gartay Hashim oo bal dadka waxaad u iftiimisa Al-Shabaab ma waxay weerareen saldhiga oo deegaanka qayb ku yaalay mise banaanka magaalada ay qaraxyada iyo weerarka ka soo qaadeen mise saldhiga toos loo weeraray waa bari hore saakay 10kii aroornimo ayuu weerarka Al-Shabaab kaga yimid ciidamada daraawishta galmudug dadka deegaanka oo bilaawday kaasi oo qaraxyo ku bilaawday waxa ay Al-Shabaab ku bartilmaameedsadeen sida ay la kala duwan ay xaqiijiyeen saldhig fariisin oo ahaa ciidamada daraawishta galmudug iyo dadka deegaanka ku yaala gudaha deegaanka qayb gobolka Galgaduud waan gartay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo in hadda uu dagaalkii istaagay maxaa xog ahayna wararka u dambeeyay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale gubida gawaarida dagaalka ayaa la soo wariyay gudaha deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud haatan waxaa si toos ah gacanta ugu haya ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka waxa uuna dagaalkii gaaray deegaanka Gudjilan oo dhinaca koonfur deegaanka qayb uga beegan 15 km dadka deegaanka deegaanada hoostaga degmada Baxday ee gobolka Galgaduud ay xaqiijiyeen in ila kala duwan oo ay aag deegaanadaas ka dhow iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadaba oo aan xiriir kala duwan la sameeyay in meedad 15 ka tirsan xubnihii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka qayb inay haatan yaalaan deegaanka qayb qaybna waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawishta galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka oo iska caabin xoogan ay kala kulmeen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday waa bariga hore saaka fariisimaan ay Al-Shabaab weerareen oo kontrolada deegaanka qayb qasaare ayaa laga soo wariyay iyo gubida gawaari wax ku waxyeeloobay qaraaxyadii Al-Shabaab ku soo weerareen waa bariga hore saaka xaaladda deegaankaas oo kacsan iyo isgaarsiinta hawada ka maqan waxa ay wararku sheegayaan in hadda deegaanka Gudjilan uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya daraawishta galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka oo garaba iyo Al-Shabaabki soo weeraray deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud laakiin sahaatan deegaankii uu dagaalku ka dhacay ee qayb ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda ka farxi ehel kaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed